wasiirku isku shisheereeraya khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu dhawaan ku dhawaaqeen mid uga murashaxiinta madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mudane Cabdixaashi Cabdullaahi tiim uu hoggaaminayo kuwaasi oo la baxay magaca madasha badbaado qaran iyadoo taasi ay jirtay inuu shacabka Muqdisho la dhaqaaqno mikrofoonka si aynu ugu weydiino aragtidooda ku aadan waxa ay ku soo kordhin karaan madasha badbaado qaran khilaafka siyaasadeed ee dalka ama ay ka bedeli karaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta su'aalaha su'aal kuugu jawaabaya intaan intayda kala gaarin, waddanka yaa ku soo duuloo laga badbaadinayaa? Yaa ku soo duuloo laga difaacayaa? Yaa ku soo duulo laga celinaa? Ma yuhuudaa timid mise Mareykanka mise Ingiriiska yimid? Yaa ku soo duulo? Horta waddanka waa su'aasha koowaad oo aan ku weydiinayo. Taa jawaabteeda aday ku taalay ku qarsoon tahay. Tan labaad waxaan u jeedaa oo aniga aragtideeda ay tahay, dad doonaya damac siyaasadood kale lagu soo abuuray oo doonaya inay gurigooda dumiyaan, dad doonaya dalkoodii ayagoo nabad u ah raaxo ku seexanayo, ku jiifo, ku soo joogsanayo, ku soconayo, doonaya kaaga inay dab ku shidaan. Waa wax horta dad kugu shidaayo. Ani siyaasi maahi, aqoonyahan maahi, laakiin xoogaa ciraan leh wax laga yaaba dunyadeena wax ka aqaan. Nimankaas dantaas leh ee dalkaaga duminaya, ee dalkaaga duulaan ku ah, waxaad buraashada ugu qaaday oo weyse ugu weysaysaan garanayn aniga. Saas darteed waxaan aaminsanahay qolyahan isku magacaabay markii horena musharixiin, haddeerna maxaa badbaado qaran sheegtay inayna waxba soo kordhinaynin. Gebigooda durbaan cadle ay tumayaan. Bismillah, horta magacaasaan kaasaa horta. Wax badbaado qaran lama jiraan horta. Waa burburin qaran waay. Sababtoo ah waxay hadda badbaadinayaan gacan ugu jira ma jiraaday. Nin banaanka jooga oo maaragtay ilmihiisii mar maaragtay Ameerika iyo Kanada geystay, waxaan loo qaylina oo loo dubantubanaa dadka masaakiinta cashuurta laga qaato silmiirka waa. Nin kastana wuxuu rabaa inuu maaragtay waxa wax dhaqaale yahay inuu maaragtay boorso ku qaato. Bulshadan wax u naxaayo, u diir naxaayo oo maxay aheyd oo ka naxaayo maanta inay macnaha dalka ay macnaha ay xukun raadinaya ma u malaynaya aniga. Sababtoo ah dadkan waa dad kusoo duulay, dalka kusoo duulay waay, in laga badbaadiyo u baahan yihin. Marka aniga uma arka badbaado qarane, waxaan u arkaa burburin qaran, waan arkaa burburin qaran. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan isleeyahay madal haddii lagu dhawaaqo iyo haddii aanan lagu dhawaaqin macnaheedu waxa weeye inaysan waxba soo kordhinayn. Maxaa yeelay dadkanu madasha ku dhawaaqaya waxa waaye in badan horaa loo arkay, waa dad hore loo soo tijaabiyey, waa dad mataqaanaa siyaasadda iyo wax walba oo markaas jira ku fashilmay, ama maamul ha soo noqdaan oo dowladdii federaalka ha ka noqdaan ama maamul goboleed ha ka soo noqdaan. Soo waxa waaye dad fashilmay oo hore loo soo arkay. Marka adduunyada waxa waaye dadka fikir baa laga gadaa, ma hayaan qof inta midowga golaha badbaadada ku dhawaaqday iyo inta musharaxiinta ahba ma hayaan fikir ay hadda maantay ummadda Soomaaliyeed ay ka gedi karaan, ay dhihi karaan fikirkaanan idiin haynaa, sidaani wax u jiraan fikir cusub oo ay la yimaadaan oo shacabkiina ay ku qanci karaan oo ay qaadan karaan, ilaa ay hadda lama hayo. Waxa aad u wanaagsan marka inay la yimaadaan hal abuur cusub, inay la yimaadaan tanaasul, inay la yimaadaan mataqaanaa inay dadkii ay u turaan oo ay tixgeliyaan shacabkooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagana fariin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay shacabkii shalay ku soo doortay weli way ku jecel yihiin, jacayl bay kuu qabaan, way ku taageersan yihiin. Adiguna shacabkaaga u tur oo haddii ay dadkaasu ay dhibaato iyo mataqaanaa inay wax abuuraan isku dayaan ma abuuri karaan. Dowladu kaa dad badan, kaana shacab, kaana ciidan badan, kaana dad badan. Dowladda mar waliba waa taageersannahay. Dadkan raba inay dhibaato waddanka u horseedaanna waxaan leenahay horaad u fashilanteene la imaada fikir cusub oo shacabka ka gadmi kara ama mataqaanaa macquul ah. Asalaamu calaykum. Haddaan fikirkay ka hadlo, midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen oo musharaxiintu waxay soo kordhin karaan malaha. Anig fikir ahaantee waxay la quman doorashada la iskugu yeeray ee Soomaaliya iskugu yeeray oo lasu soo dhaweynayo oo la yidhi jasiira laiskugu yimaado in la taageero ee Soomaalina in la kala cayrimaa in lasu soo dhaweyn waayo wanaagga iyo sharafta Soomaaliya in wax laga qaato waayo. Adduunkana laguma noolaanaya, nin walmar buu leeyahay wuu kala ka tegayaa.
dib soomaaliyeed iyo dagaal soomaaliyeed faa'iido kuma qabno. Maalintii Khamiista ayaa ahayd markii madal ay ku mideysan yihiin midooda musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale tiim uu hoggaamiyo Cabdixaashi Cabdulaahi ay la baxeen ama ay isku keeneen midow ay ugu magac dareen badbaado qaran. Xamiise Cabdixuseen, Samnews TV. Xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayay dhawaan ku dhawaaqeen midooda murashaxiinta madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mudane Cabdixaashi Cabdulaahi tiim uu hoggaaminayo kuwaasi oo la baxay magaca madasha badbaado qaran iyadoo taasi ay jirto aynu shacabka Muqdisho la dhaqaadna mikrofoonka si aynu ugu weydiino aragtidooda ku aadan waxa ay ku soo kordhin karaan madasha badbaado qaran khilaafka siyaasadeed ee dalka ama ay ka bedeli karaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta su'aalan su'aal kuugu jawaaba intaanan tayada kala gaarin. Waddanka yaa ku soo duulo laga badbaadinayaa? Yaa ku soo duulo laga difaacayaa? yaa ku soo duulo laga celinaa? ma yuhuudaa timid mise Mareykan ee mise Ingiriis ee yimid? yaa ku soo duulo? horta waddanka waa su'aasha koowaad oon ku weydiinayo. taa jawaabteeda aday kuu taalay, kuu qarsoon tahay. tan labaad waxaan u jeedaa oo aniga aragtideeda ay tahay, dad doonaya damac siyaasadooda kale lagu soo abuuray oo doonaya inay gurigooda dumiyaan, dad doonaya dalkoodii ayagoo nabad u ah raaxo ku seexanayo, ku jiifo, ku soo joogsanayo, ku soconayo, doonaya kaaga inay dab ku shidaan. waa wax horta dadku ku shidaayo. anigu siyaasi ma ahi, aqoonyahan ma ahi, laakiin xoogaa ciraan leh waxa laga yaabaa dunida inaan wax ka aqaan. nimankaas dantaas leh ee dalkaaga duminaya, ee dalkaaga duulaan ku ah, waxaad buraashada ugu qaaday oo weyse ugu weysaysaan garanaynin aniga. saas darteed waxaan aaminsanahay qolyahan isku magacaabay markii horena musharaxiin, haddeerna maxaa badbaado qaran sheegtay inaynan waxba soo kordhinaynin. gebigooda durbaan cadle ay tumayaan. bismillah. horta magacaasaan kaasa horta wax badbaado qaran leh ma jiraan. horta waa burburin qaran waay, sababtoo ah waxay hadda badbaadinayaan gacan ugu jira ma jiraan. nin banaanka jooga oo maaragtay ilmihiisii mar maaragtay Ameerika iyo Kanada geystay, waxaan loo qaylinaa oo loo dubantubanaa dadkaa masaakiinta cashuurta laga qaata silmiirka waa. nin kastana wuxuu rabaa inuu maaratay waxa wax dhaqaale yahay inuu maaratay boorso ku qaato. bulshadan wax u naxaayo, u diirnaxaayo, oo maxay aheed oo ka naxaayo maanta inay macnaha dalka ay macnaha ay xukun raadinaa ma u malayna aniga, sababtoo ah dadkan waa dad kusoo duulay, dal kusoo duulay waay, in laga badbaadiyo u baahan yihin. marka aniga uma arka badbaado qarane, waxaan u arkaa burburin qaran, waan arkaa burburin qaran. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan is leeyahay madal haddii lagu dhawaaqo iyo haddii aanan lagu dhawaaqin, macnaheedu waxa weeye inaysan waxba soo kordhinayn. maxaa yeelay dadkanu madasha ku dhawaaqaya waxa waaye in badan hore loo arkay, waa dad hore loo soo tijaabiyey, waa dad mataqaanaa siyaasadda iyo wax walba oo markaas jira ku fashilmay, ama maamul ha soo noqdaan oo dowladdii federaalka ha ka noqdaan ama maamul goboleed ha ka soo noqdaan. soo waxa waaye dad fashilmay oo hore loo soo arkay. marka adduunyada waxa waaye dadka fikir baa laga gadaa, ma hayaan qof inta midowga golaha badbaadada ku dhawaaqday iyo inta musharaxiinta ahba ma hayaan fikir ay hadda maantay ummadda Soomaaliyeed ay ka gedi karaan, ay dhihi karaan fikirkaanan idiin haynaa, sidaan wax u jiraan fikir cusub oo ay la yimaadaan oo shacabkeena ay ku qanci karaan oo ay qaadan karaan, ilaa ay hadda lama hayo. waxaa aad u wanaagsan marka inay la yimaadaan hal abuur cusub, inay la yimaadaan tanaasul, inay la yimaadaan mataqaanaa inay dadkii ay u turaan oo ay tixgeliyaan shacabkooda. dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaamiye uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagana farin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay shacabkii shalay ku soo doortay weli way ku jecel yihiin, jacayl bay kuu qabaan, way ku taageersan yihiin. adiguna shacabkaaga u tur oo haddii ay dadkaasu ay dhibaato iyo mataqaanaa inay wax abuuraan isku dayaan ma abuuri karaan. dowladu kaa dad badan, kaana shacab, kaana ciidan badan, kaana dad badan, dowladda mar waliba waa taageersannahay. dadkan raba inay dhibaato waddanka u horseedaanna waxaan leenahay horaad u fashilanteene la imaada fikir cusub oo shacabka ka gadmi kara ama mataqaanaa macquul ah. asalaamu calaykum. haddaan fikirkay ka hadlo, midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen waa musharaxiinta waxay soo kordhin karaan malaha,
أنا فكرة هانتي وحي لكم أنا طارشنا السكوبي هري الصمام السكوبي والسود وين هاي أول يري كسير السكوبي ما إلا تاجرو الصمام إن إلا كلا عيري ما إن السود وين هاي وأنا شرفت الصمام إن واحد غير قطواي أدوم كلا لكم أنا لا أنا إني والمربولية وكركت جاي نب الصماليات إنتقال الصمام فايدكم قمنا مالنتي قميص تايا هيد مركي مدل أيكم مديسين مدا وكم مشرفين تا مدحنا مامور قبلتي جبلان يا بنتلان يصير قال تيم وهجاميو عبد الحاشا عبد الله عيلة بحين أما يسكو كينان ميدو أيقوم مقعد درين بعد قرن أنا سعد عبد الحسين سمني يستيفي.